xisbiga muxaafidka ayaa kulmiyay ololaha maalinta labaad ee komishanka doorashooyinka u waasteeyey ololaha doorashada somaliland ayaa dabaaldegii ugu ballaanaa ee uu ku muujinayo taageerayaashooda ku soo bandhigay fagaaraha weyn ee loogu talagalay ololaha xisbiyada qaranka ee ku yaala saldhigga dhexe ee magaalada barbara kumanaan taageerayaal ah oo ku labisan calanka astaanta waa xisbiga kulmiyay sidoo kalena wata gaadiid aad u tiro badan oo ay ku jiraan kuwa ay ku rakaban yihiin codbaahiyayaashu ayaa socod ku soo maray suuqyada iyo laamiyada magaalada barbara sidoo kalena ku dabaaldegay dhinaca badda iyagoo adeegsanaya gaadiidka badda kuwaasoo markii dambe isugu soo biishubtay fagaaraha weyn ee loo sii diyaariyey waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaasha kulmiya ee gobolka saaxib guddoomiyaha kambeynka xisbiga kulmiya ee gobolka saaxib cabdulaahi abuukar cismaan iyo rode axmed yaasiin oo kamid ah xubnaha guddida kambeynka xisbiga kulmiye marka waxaan aad iyo aad u jecelahay in aad ku doorataan xisbiga kulmiye waayo aragnimadiisa hoggaankiisa sare oo aynu oran karno maanta soomaalilan waa ninka ugu mudan soo beentood maaha codkeennu waa kulmiye caqligeennu waa kulmiye dowladdeennu waa kulmiye madaxweyaa cusubna waxaan leeyahay dhammaan kuwa kaasoo horjeeda sidoo kale waxaa iyaguna munaasibaddaasi ka hadlay siyaasi cali xoorxoor jamaal cali xuseen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye maxamed kaahin axmed wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga doctor cumar shacayb waxaana hadalladoodii ka mid ahaa somaaliland ha noolaato xisbiga kulmiye ha guulaysto ha guulaysto ha guulaysto mid kula noolaada halka fartaada iyo codkaagu tegaya waan isla garanaynaa ilaahay waxaan ka baryayaa in doorashadaasna si wanaagsan uu inoogu dhammeeyo dalkeennuna uu dal nabad ah oo wanaagsan oo horumar gaadha uu noqdo waddani inaanay cay kulmiye iyo cay iyo aflagaado musharaxa muuse biixi mooyaane aanay shaqo kala haynin innaka saddexda xusbi ee aynu ka mid nahay waa saddex xusbi qaran waa walaalaheen cay nagama geeyaan mana caayayno madaxdoodana ma caayayno nabadgelyada ay ku ciyaarayaanna innaku ku ciyaari mayno isku soo wada duub oo xisbiga kulmiye ayaa dhoolotuskii ugu ballaadhnaa ku soo bandhigay magaalada berbera walow oo shacabka gobolka saaxil ay tabayaan kaalintii wacyigelinta codbixinta komishanku u qaabilsanaa oo aan laga dareemin deegaanada gobolka saaxil waa axmed siciid maxamed ariel tv magaalada berbera